halkani waa dowladnimo TV oo xilliyadan oo kale aad ka daawataan wixii waray naga soo gaaray gudaha Soomaaliya ee caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay dabadiyaal 25-ka bisha 2-aadna 2022-ka aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay dabadiyaal madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi gaar ah siiyay mid ka mid ah telefishinada caalamka ayaa si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisadda adag ee ka taagan magaalada Muqdisho. Cabdiweli Cali Gaas ayaa wareysigana taageero ugu muujiyay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka, waxa uuna sheegay in laga khaldan yahay waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Cabdiweli Cali Gaas dibadbaxyada ay abaabulayaan in uu ka dhashay rajo xumo laga qabo in ay dhacdo doorasho dimuqraadiya. xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo dadka kale in ay bannaanbaxaan, dowladuna aad ayay ugu khaldan tahay inay hor istaag samayso. bannaanbaxa waxaa keenay rajo xumo iyo quus laga muujiyey in doorasho dimuqraadi ah ay dalka ka dhacdo, ayuu yiri Mudane Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in muhiim ay tahay in markaasi laga hortago in awood militari loo adeegsado shacabka. dalkan 20 sano oo diktooriyad ah ayuu soo maray, waana in markaasi la diidaa in shacabka awood militari lagu caburiyo, bannaanbaxuna waa dastuuri, ayuu sii raaciyey. hadalkan kasoo yeeray Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu ku su-aadaya iyadoo maalinta berito ah lagu wado in dibadbax ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho si beddel jirka dahsoon, waxaana bannaanbaxyadaasi horkacaya midowga musharaxiinta mucaaradka kaasi oo hadda abaabulayaan musharaxiinta, waxaana socdaa wada hadallo ku aadan dibadbaxaasi. dowladnimo TV ayaad wali daawareysaan. hoggaanka ee lewawaanti laga dhexwaday golaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu soo warramaya in isfaham laga gaaray. ila ku dhow xubnaha ergada waanwaanta ka dhexwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay dowladnimo u xaqiijeen in dhinacyada ay ku heshiyeen in maanta ay kulan qada ah ku yeeshaan hotel Dacale. kulankaas oo ay ka qayb galayaan midowga musharaxiinta mucaaradka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in is-afgaradkan uu yimid kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu aqbalay 2 ka mid ah 3 qodob ay soo gudbiyeen midowga musharaxiinta mucaaradka. qodobadaasi ay musharaxiinta ku xireen la kulanka madaxdaasi waa haddii la doonayo in bannaanbaxa la baajiyo. waa in la cambaareeyo raaligelina laga bixiyo wixii dhacay 19 Febraayo. 2 waa in bannaanbaxa la ogolaado. iyo qodobka 3aad waa in markaasi shirarka wadatashiga qaranka laga qaybgeliyo midowga musharaxiinta mucaaradka. ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble ayaa aqbalay 2 qodob oo ah in la cambaareeyo raaligelina laga bixiyo wixii dhacay 19 Febraayo, in markaasi bannaanbaxa loo fasaxo mucaaradka, balse qodobka 3aad ee ah in shirarka wadatashiga qaranka laga qaybgeliyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayuu ka diiday. arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo ay shalay toshir janaayad ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho mar kalena ay ku celiyeen in bannaanbaxa ay dhigayaan Jimcaha, iyagoona sharci darro aysan aqbali doonin ku tilmaamay go-aanka ay shalayto xukuumadda xilgaarista ku sheegtay in wax bannaanbaxa aan lagu qaban karin gudaha magaalada Muqdisho. wari daabadayaal dowladnimo TV ayaad naga daawareysaan. ila wareedda lagu kalsoonaan karo ayaa dowladnimo TV waxay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ku daadisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku dhow Villa Soomaaliya. xogta aan helay ayaa waxay sheegaysaa in guryaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya la dejiyey dhalinyaro daacad u ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhar cad ah, kuwaasi oo ujoodooyin dhowr ah markaasi laga leeyahay. ciidankan oo sidoo kale la geeyey qaybo ka mid ah magaalada ayaa lagu soo warramhayaa in ay ka hortagi doonaan bannaanbaxyada la filayo in berito ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, oo ay suuragal tahay in ay mar kale rabshado harayaan. bannaanbaxan ayaa qorsho waxa uu yahay 26-ka bishan oo ah maalinta berito inuu ka dhaco agaarka taallada daljirka dahsoon oo aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ciidamo militari u geysay taallada, hase yeeshee kuwa dharcada ayaa lagu warramayaa in ay ku sii xoojinayaan ciidankaasi.
وعاصدوا كلا الشيء يا إن أي ديار ويهن إن أي دفاعان هدول ده هدي ودقى اللعو أي مركز حالة دوي فراك بحضور دلني ردن أي اللي هو بحانه لو كري جريو كهريس مدحت يدا وحان اللي سي أمره إن أي سنهب كودا بناك أسو بحكرن إلا إيو إنت أمر لغسير يو هدي دقى اللعو أو لصو الروح أي هول قري دونان وانا عيدا دادكا كعصب قلب كودان اللو دميستري guriyaha ay degay heen lacagtooda waa laga bixiyay waayo iyaga maba awoodaan ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa sii kordhaya tirada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya haba ugu badnaato magaalada Muqdisho iyada oo la sheegayo in saacadii la soo dhaafay ay sii kordheen tirada uu xanuunkan haleelay warka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay wararkii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 waxana wasaaraddu ay sheegtay in baaris la sameeyay 24 saac ee la soo dhaafay lana baaray dad kor u dhaafaya 607 ruux wadanka oo idil in laga helay xanuunka 105 ruux 105 taasi ruux 90 kamida waxa ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir 10 ayaa deegaanada Jubaland laga soo helay halka Koonfur Galbeed 2 laga soo helay Hirshabeelle 2 Galmudugna hal waxa tirada dadka xanuunka laga helay 65 ay yihiin rag halka 40 ay yihiin dumar dhimashada ayaa la sheegayaa in ay ahayd saacadii la soo dhaafay ilaa iyo 3 ruux inkastoo ay suuragal tahay in wixii baahinta warbixintan oo xalay ahayd ay ku kordhi karaan hadii ay dhimasho jirto ama bogsasho waxa dadka u dhintay xanuunkan ay wasaaraddu shaacisay ilaa 3 ruux 2 ruuxna waa ay bogsootay tirada guud ee xanuunkan laga helay Soomaaliya ayaa waxa ay tahay 6549 dadka xanuunkan uu ku dhacay ee ka caafimaaday ayaa iyaduna tiradooda waxay hadda maraysaa 3783 dhimashada guud ee xanuunkan uu sababay Soomaaliya ayaa iyaduna waxay sii cagacagaynaysaa 218 wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sa sheegtay in isha rasmiga ah ee faafinta la xiriirta xanuunkan ay tahay wasaaradda caafimaadka isla markaana dhinac kasta loo baahan yahay in uu kaalin ka qaato sida xanuunkan loo xakameyn lahaa fadlan wasaaradda caafimaadka diyaar waxay u tahay nambar khaas in laydin siiyo dad xogta sida ugu dhow idin la wadaago iyadoo tafatiran oo aanan sinna ma aragtay u soo marin jidad kale waa waajib nasaaran waajib ummadda ay nagu leedahay waay diyaaran u nahay laakiin waxaan codsanaynaa in aanan lagu degdegin la sameynin war aanan raad lahayn waxyaalo badan waa la qoraa ha ka ahaato dhaliil yaan la siyaasadeynin caafimaadka waa wax noo dhexeeya mucaarad iyo muxaafad inaan ka wada shaqeyn cid allaala ciddii gacan ka geysan karto oo kaalmo geysan karto fadlan waxaan siinaynaa nambaro ay la xiriiri karaan oo ay geeni karaan isbitaal fadlan wasaaradda caafimaadka diyaar waxay u tahay nambar khaas in laydin siiyo dad xogta sida ugu dhow idin la wadaago iyadoo tafatiran oo aanan sinna ma aragtay u soo marin jidad kale waa waajib nasaaran waajib ummadda ay nagu leedahay waay diyaaran u nahay laakiin waxaan codsanaynaa in aanan lagu degdegin la sameynin war aanan raad lahayn waxyaalo badan waa la qoraa ha ka ahaato dhaliil yaan la siyaasadeynin caafimaadka waa wax noo dhexeeya mucaarad iyo muxaafad inaan ka wada shaqeyn cid allaala ciddii gacan ka geysan karto oo kaalmo geysan karto fadlan waxaan siinaynaa nambaro ay la xiriiri karaan oo ay geeni karaan isbitaal qaybaha dambe ee wararkeena dowladnimo TV ayaan daawadayaal isla soo gaaray ugu dambeyn daawadayaal inta la xaqiijiyay 3 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmeen weerar bam gacmeed ah oo lagu qaaday bar control oo ciidamada ambaanka ay ka ilaaliyaan xaafadda Buunda Weyne ee magaalada Baladweyne weerarkan bambaano kadib ayaa goobjoogayaal waxayna waxa xaqiijiyeen in ciidamada ay fureen rasaas fara badan taasoo aan weli la shaacin khasaaraha rasmiga ah ka dhashay qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarkan bambaano ayaa la geeyay isbitaalka guud ee Baladweyne waxaana saraakiil caafimaad ay sheegeen in dhaawacyada qaar ay culus yihiin
wararkan saaka aan ka helayna magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Todobaad ka hor ayaa ahayd markii weerar banbaanaha lagu qaaday bar control oo ciidamada amniga ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyne ee magaalada Baladweyne. gudahaana daabadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen Dowladnimo TV. inta aan warkankiisi xigaan ku kulmi doonana waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladnimo joog.